guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo xoghayaha xuquuqul insaanka xisbiga wadani marwo faadumo siciid ibraahin ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee magaalada frankfurt iyagoo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa qaaradda yurub guddoomiyaha cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey guud ahaanba taageerayaashiisa ku dhaqan wadanka jarmalka lahay guddoomka xisbigaagu dhan yahay ninta laga maqano kolley howlo shaqoon bay ku maqnayd aad iyo aad u soo dhawow waxaad la socotaan maxay ahayde inuu guddoomiyuhu gobollada dalka maxay ahayde ku marayay inuu mahad celiyo dadkii u celiyay xisbiga boqolkiiba 14 siiyey taasoo somalilan markii dambena waxaad ogtihiin in maxay ahayde oo yimid qaaradda yurub taasoo maxay ahayde dhowr wadani muxuu maray nasiib baynu u yeelanay hadday maxay reer jarmani inuu maanta nagala ciido frankfurt maxay ahayde maanta inaynu kusoo dhaweynay intaa ka bacdi waxaan fariin yaru dirayaa dhammaan xisbiga meel kasta ay joogaan mahadnaqa guddoomiye ciro uu ka wado dadkii maxay ahayde u codeeyey waxa daba socota fariin fariintaasi waxa weeye weli ololi waa taagan yahay weli isbeddelkii dalku waa u baahan yahay kuma aamini karno xisbiga imaka maxay ahayde xisbi xaakinka inaynu kusii eegano dalka waxaan leeyahay nin kastoo maxay ahayde ka tirsan xisbiga wadani inuu maxay ahayde xooggiisa iyo hantidiisa u huro taasoo aynu wadda keena ku badbaadinayno aad iyo aad baan rumaystirkeedii iyo ciiddeedii aynu u ciidayno haddaynu nahay muslimiinta dhammaanba dunida taxladeeda oo innaguna aynu ka mid nahay haddii alla ka dhigo dalkeenna iyo ummaddeennu ay kamid tahay marka waa wax sharaf leh inaan ku soo dhaweyno ninkiila gaabta halka masir ku heshay inaan ku kulanno aerobalkan frankfurt ku qaabanaysa bulshadu waa ballaarantay laakiin aadmaa fasaxii ciidda lagu jiro oo ballaarnaa laguma dhamma laakiin tayana joogtaa wakiilun baanu ka dhahay marka adiga iyo waftigaba mudana waan kugu soo dhawaynaynaa jermani waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ay ciid tahay inay ciid labaadna inuu raacday madaxweynaheennii abdiraxmaan maxamed cabdulaahi iyo faadumo siciid oo ah madaxda heerka qaran ee xisbiga wadani ay halkii noogu yimaadeen aad iyo aad baan ilahay ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo ilaahay ugu mahadnaqayaa ama shacabkaygan iyo madaxdan kale xisbiga iyo dhallinyarada halkan hawshan hawshaan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee u soo ajiibteen ee u soo dhaweyseen ciro iyo dumiyaxa qabalisaanka faadumo siciid waxaan uleenahay kusoo dhawaada gobolka hesen kusoo dhawaada gobolka hesen frankfurt halkan iyo madaxda qaaradda yurub meel kasta isaga yimid iyagana waxaa layidhi soo dhow waxaan maleynaya waqti miskuteen dambe doonaa saaid waxaan leeyahay airborka noogu timaaday aad iyo aad dadku kaasan uday maxaa hayde ay maalinkii tahay farxaddee feerihii la hindilaaydeen inaad noo soo murtan waqtigiina jasaakallahu khayran waa inoo dee nabeedkaa una mahad naqno qaybta ay ku lahaayeen mushii gaadhay oo halkan taagay maanta garabyaday dhallinyaro badan iyo haweyo badan oo wakigii doorashada somaaliya oo ka soo shaqeeyey oo ka qayb ahaa mushaa xisbiga gaadhay intiidii aad labada dee solkaad weynaysa inay waa kuma qadaynaa kolley usmaraysigii maxamed yaasin jaamac maxamed el kacase star tv germany